أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصبتاي مع السنين كسودو هذا ورك صباحني ما أعلن سيدي ميديا فضلاً هدا نوغو عصبتاي سبسكرايب سار قميل كفرود داو وركي قدن بي يوا صباحني ما سبدي أخوض بحساسي أي نوصو سعودو فضلاً نلاتشوك فذي حد علوس بيك سيغا كسعودة حرون تقوبل كبنادير أيا سيكور ليا كدب مركي علي جاب كجرع عمر فينش إيا مدحوينا وقتي سادا ماذا فرماجو هشيين خفك آنا فرماج إيا ما ملكي ساكو تاغيرين فيسبوك إن قبي أهام بشاقادة لغا جوجيو وحا سيكور ليا شاقالها ما ملكا قوبل كبنادير إيا لغو سميه شاقا جوجين إيا مشارك حيريد كدب مركي او قوبل كبنادير كبلاو دي عدادس لسارة إيا شاقالها كأركتد دوان مدحوينا وقتي سادا ماذا فرماجو خفك كشاقا يا ما ملكا قوبل كبنادير وحا قصبة إن او فيسبوك كو أمانو مدحوينا وقتي سادا ماذا فرماجو لكن هدي او كسو هرجيستو أما معارض كأو لصفتو شاقادة يا لغا عيرين يا إلا وريدي لو كلسون ياهي أيا علان سيدا ميديا او شيغي إن تضبات نقف أي مريان دادكا شاقادة لغا إرياي كواسو كاتلسان دولة دهوسي وحينا دمانتو ديهين شاقالها الرأييد كاهي أما واكوا آن كاتلسانين خيبها أمانكا دولة دهوسي حمر ولي كما أيسان هادلينكو آن كاسي شاقادة لغا إريايو شاقالها قوبالكا بنادير هاسيشي وحا السبب تلغو شيغي إن لبايك سانا يو دمان دادكا كاركتد دوان مدحوينها وقتي سادا مادا فرماجو إيا سياسات دا او ما ملكا قوبالكا بنادركو شاقيايو علي جيب كجري أيا أهرين تاسي او قابلسان خوفك آنان فرماجو فيسبوك كو تاغيرين إن قبي أهام بشاقادة لغا جوجيو سيدو كلا وحالة بيكسان إيا شخصيات كا أيد دمين تا كيهين سياسيين تا معارض كا نقضي إيا او دياشا دقان كا إيا تاغيرسان سياسيين تا معارض كا أهي عبشوين بدن أو أي سمييين داد كا شاقا جوجين تا لغو سمييي أيا ميرات نالي وايي وحانا قاركود أي كبقايان إن أي لحدلان ورباهين تا سي آن لو سي بيكسان علان سيدا ميديا أيا هوري وباهي سي إن ما ملكا قبل كا بنادير أو شاقا جوجين كو سمييي كو إلاواتن قفو أو كاترسان شاقالها قبل كا بنادير بدنا dadkaasi shaqada laga ceyriyay ayaa waxaa keenay Axmed Iimaan iyo Ibrahim Dheere oo laba gudoomiye ku xigeen oo dhinaca maaliyadda ay ka soo noqday gobolka Banaadir isla markaasina hadda la shaqeeyay Xasan Cali Qeyre oo ay qaraabo yihiin sidoo kale waxaa qayb kale oo dadkaasi ka mid ahay shaqaaleysiyay Maxamed Cabdullaahi Tuulax Sanatar Dhagey iyo Mustafa Dhuxulow kuwaas oo hadda la sheegay in ay mucaarad ku yihiin dawladda federaalka Soomaaliya arintan ayaa ka hor imaaneysa heshiiskii ra'iisul wasaare Roble iyo mucaaradka ee dhigayay in aan la beegsan dadka ka aragtida duwan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo Umar Finish Cali Jaab ku jire iyo farmaajo waxa ay u heshiiyeen qof kasta oo aanan dawladda taageersanayn inuusan ka mid ahaan karin maamulka gobolka Banaadir dhinaca kale eegad midowga Afrika midowga Yurub iyo qaramada midoobay ayaa qoraal ay soo saareen ku sheegeen in ay ka xun yihiin diidmada dawladda federaalka ee ka dhanka ah ergegii uu midowga Afrika John u soo magacaabay xal u helidda ismari waaga doorashooyinka Soomaaliya ee John Mahama madaxweynihii hore ee Ghana John Mahama ayaa warqad uu u qoray gudoomiyaha guddiga midowga Afrika shalay ugu laabtay aqbalaadiisi ahayd inuu noqdo ergega gaarka ah ee midowga Afrika ee xal u helidda ismari waaga doorashooyinka Soomaaliya isaga oo sababta ku sheegay diidmada dawladda federaalka Soomaaliya waa uu inay isacsilay Mahama ayaa warqadda uu u qoray gudoomiyaha guddiga midowga Afrika Musa Faki ku sheegay muhiimadda siyaasadeed ee sare ee shaqada loo igmaday ay u baahan tahay in ergega uu helo taageero buuxda iyo wada shaqaynta dhammaan saamilayda siyaasadda Soomaaliya Mahama waxa uu intaasi ku daray in taageero la'aanta dawladda federaalka Soomaaliya ay halis gelin karto hannaanka oo idil isla markaasina waxyeelayn karto rajada dunida ay ka qabto inuu nabad ku soo laabto dalka Soomaaliya dhinaca kale tirada dadka laga helay cudurka caabuqa 19 ee Soomaaliya oo gaaray 14,594 qof wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xogta fayruska caabuqa 19 ku sheegtay in 48 saac ee lasoo dhaafay la diiwaangeliyey 19 xaaladood oo cusub oo caabuqa 19 ah kuwaas oo laga diiwaangeliyey gobollada dalka marka laga reebo Muqdisho 48 saac ee lasoo dhaafay waxaa dalka laga baaray 1,250 waxaana laga helay 19 qofood Soomaaliland 19 qof ayaa laga helay Puntland 5 qof ayaa laga helay Hirshabeelle 2 qof Jubbaland 1 qof waxaa rag ah 19 qofood waxaana dumar ah 8 qofood dhimashada waa 5 Puntland 3 ayaa ku dhimatay Soomaaliland 2 ayaa ku dhimatay waxaana bogsatay 60 qofood tirada guud ee laga helay tan iyo markii caabuqa 19 oo bilaawday waa 14,594 ruux ayaa lagu yiri waxaana xanuunkaasi ka bogsatay 6,639 ruux dhimashada guud ee dalka waxa uu cagacagaynayaa 767 qofood wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta Marwo Fuusiye Abikar Nuur ayaa ku baaqday in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay qaataan talooyinka caafimaadka ayna dhaqan geliyaan tallaabooyinka lagu xakameynayo caabuqa 19 si guul looga gaaro
dadaalada sare lagu qaadayo bidqabka bulshada Soomaaliyeed. Fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah gudoomiye caan ah oo lagu dilay duuladka magaalada Muqdisho wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay. Gudoomiyaha deegaanka Garesbaale ee duuladka magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Gariyare ayaa lagu soo waramayaa inuu ku dhintay qarax lala beegsaday gaarigiisa xilli uu ku sugnaa deegaankaasi oo ah duuladka magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa sidoo kale waxaa ku geeriyooday laba ka mid ah ilaaladiisa oo xilliga uu qaraxa haleelay gaarigiisa la socday gudoomiye Gariyare Allahu naxariiste. Gudoomiye Cabdiraxmaan Gariyare ayaa ka soo baxay salaada Jimcaha oo bulshada deegaanka uu kula dukaday masjid ku yaalla deegaanka Garesbaale ee duuladka magaalada Muqdisho. Gariyare ayaa kaalin mug leh ka soo qaatay dhismaha deegaanka Garesbaale oo ka mid ah aasaasayaasha deegaankaasi wuxuuna gudoomiye ka ahaa Garesbaale sanado badan. Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi hase yeeshee inta badan. Waxaa qaraxyada noocan ah fuliya kooxda Al-Shabaab oo iyadu dagaal adag kula jirto mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Qof kasta dowladda federaalka Soomaaliya u shaqeeyo beegsi ayay ku haysaa, xataa haddii uu yahay qofka nadaafadda ka shaqeeya xarumaha dowladda federaalka Soomaaliya. Afar bil koor unbay ahayd markii sidan oo kale ay ku dhinteen qarax lagula eegtay Garesbaale gudoomiye ku-xigeenkiisa iyo gudoomiyihii dhallinyarada ee deegaankaasi. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa ka tacsiyeeyay geeridii ku timid Allaha u naxariistay gudoomiyaha deegaanka Garesbaale ee gobolka Banaadir marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali Gariyare. Gudoomiye Gariyare iyo laba ka mid ah ilaaladiisa ayaa lala eegtay qarax miino xilli ay ka soo baxeen salaada Jimcaha ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu tacsi u diray dhammaan ehelada qaraabada asxaabta iyo bulshada deegaanka Garesbaale ee uu ku baxay marxuumkaasi. Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali Gariyare waxa uu ahaa mas-uul dadaal badan ku soo bixiyey sidii uu ugu shaqayn lahaa bulshada gobolka Banaadir, gaar ahaan shacabka deegaanka Garesbaale. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliin ka tirsan dowladda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Mr. Dani ayaa la filayaa inuu ka qayb galo shirka ka furmaya magaalada Muqdisho uu horkacayo Ra'iisul Wasaare Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Muqdisho waxaa weli ka maqan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaabe. Dhinaca kale, Rumaan Cabduqaadir Xabadama ayadaa isku dhufatay mise waa la dilay wararkii ugu dambeeyey ayaa ka soo baxaya gabar magaalada Muqdisho ku dhimatay. Ehelada gabar yar oo dhowaan la sheegay inay geeriyootay xilli ay iskaga duubaysay muuqaal aaladda loo yaqaana TikTok ayaa beeniyey inay gabadhooda ay isku dhufatay bistoolada ay ku jirtay xabad iyada oo arrintaasi si weyn ugu baahday baraha bulshada. Ehelada marxuumadda Rumaan Cabduqaadir Maxamuud oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in falkaasi uu ahaa dil, waxayna beeniyeen wararka ku baahay baraha bulshada ee lagu sheegay inay gabadha yar isku fakisay bistoolada xabadda ku jirta iyada oo ku guda jirto duubista muuqaalkaasi. Gabadha waa la dilay si fool xun ayaa loo dilay, gacanka xaq daran ayaa dishay, ayay tiri haweeney ka mid ah ehelada marxuumka Rumaan. Qof miyaa gadaal iska dili kara meesha ay tinta ka duuban tahay, ayay ka soo gashay xabadda waxayna ka baxday wejiga hore ee gabadha. Marka miyaa la isdhihi karaa canugtayda ayadaa isdishay, waa la dilay canugtayda, ayay tiri ayayada gabadha geeriyootay. Ehelada ayaa sidoo kale sheegay in dilkaasi uu geystay nin aysan magacaabin ayaga oo ka dhawaajiyey in eheladiisa iyo ehelka gabadha ay heshiis ka gaareen dilkaasi kadib markii ay labada dhinac kulan wada qaateen sida ay sheegeen. Si kastaba, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dhacdadaasi, waxayna sheegeen inay baaris ku hayaan kiiska gabadhaasi deganeed degmada Yaaqshi, taas oo uu geeriyootay xabad ku dhacday shalay oo ay taariikhda ahayd 19-ka bisha 5-aad abbaaro 10:18. Waxaa xarunta hoggaanka baarista dembiyada la keenay meydka marxuumad Rumaan Cabduqaadir Maxamuud ina Faadumo Cabduqaadir Axmed 14 jir ahayd ku dhalatay xamar deganeed degmada Yaaqshiid, taasoo ay ku dhacday rasaas bastooladeed degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Suuqbacad ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliiska maalintii Khamiista ahayd. Ehelada marxuumadda ayaa u sheegay hoggaanka baarista dembiyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed in aysan jirin wax rasaas ah oo ay isku fakisay gabadha, balse lagu fakiyey. Sidaa daraadeed, hoggaanka baarista dembiyada ayaa baaraya arrinta iyo sida ay u dhacday. Natiijadana ummadda iyo ehelka ayaa lala wadaagi doonaa, ayaa lagu yiri warbixinta. Dhacdada gabadhan yar ayaa si weyn u qabsatay saacadihii u dambeeyey baraha bulshada, gaar ahaan qaybaha ay ku sheekaystaan ummadda Soomaaliyeed. Calansida media, ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.